isbitaalka Mandaye lagu daweeyo dadka dhimirka ka xanuunsan ee burco oo dib loo furay ayaa ururka gacanta ku haya Faarax Umar Foundation waxay ka codsadeen bulshada in lagala qayb qaato baahiyaha gaarka isbitaalka Mandaye ee magaalada Burco u baahan yahay gaar ahaan daawooyinka la siinayo dadka ka xanuunsan dhimirka iyo sidoo kale mushaharka shaqaalaha waxaana ka codsadeen in lagala qayb qaato baahiyaha gaarka ee isbitaalka Mandaye ee Burco u baahan yahay halkaan joognaa waxa weeye isbitaalka dhimirka gobolka Togdheer ee loo yaqaan Mandaye isbitaalkan waxa la dhisay 2008 waxa dhistay isbitaalkan bulshada reer Togdheer isbitaalkan wuxuu adeegaa guud ahaan bulshooyinka gobolka Togdheer iyo gobolada bari oo dhan waa isbitaalka kaliya ee dhimirka ah ama qabta adeegyada caafimaadka ee khuseeya maanka ama garaadka dadka ee ku yaala gobolka Togdheer haddii aanan khaldanayn gobolada bariga waxa weeye isbitaalka sidoo kale waa isbitaalka kaliya ee adeegyada caafimaadka ee dhanka maskaxda qabta ee ku yaala isbitaalkani dhammaan adeegyada uu qabtaa waa bilaash waxaan ka wadaa waa lacag la'aan isbitaalku wuxuu ka kooban yahay adeegyada uu qaban jiray saddex bay ahaayeen adeega bukaan socodka ama outpatientka loo yaqaano adeega inpatientka loo yaqaano ama bukaan jiifka adeega outreachka ama in lagu booqdo dadku bukaan meelaha ay ku sugan yihiin in lagu booqdo muddooyinkii ugu dambeeyey cusbitaalka maadaama dhaqaalaha uu helayay uu ahaa mid bulshada kaga xidhan iyo dadka khayriga ee bajad u qoondaysan oo sanadlaha aanu jirin gaabisba adeegyadiisa kusoo jiray laakiin sanadkan 2020-ka bilowgiisii ayaa cusbitaalku la xidhay waxaana laga dhigay santar lagu fanteeyo dadka la nool faafaha daran ama dadka u asiibo xanuunkan faafaha daran ee COVID-19 loo yaqaan. Bishii 2019 bilowgeeda ayaa cusbitaalka dib loo furay sanadkan 2020-ka. Waxa uu iminka si rasmi ah u bixiyaa adeegii outpatientka ama bukaan socodka iyo tala bixinta bukaanada la siin jiray iyo qoysaska bukaanada la noolba sida wiiga soo socdana sida qorshuhu yahay waxaa la bilaabayaa adeegii dadka lagu booqanayo meesha ay joogaan ee outreachka loo yaqaan cusbitaalka guud ahaan dhismo ku filan buu haystaa oo loogu adeego dadka soo booqanaya dadka outpatientka ama non-registeraysan waxay marayaan 12,000 ee dawooyinka qaata kuwaasoo ka yimaada ilaa Puntland iyo gobollada barigaba ka yimaada marka laga yimaado gobolka Togdheer shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka waxa weeye 22 shaqaale ah oo isugu jira maamule cusbitaal ilaa iyo muxuu ahaa cleaner ama washman iyo dhakhaatiirba nurse-ta qualified nurse-ku waxa weeye 4 auxiliary-gu waxa weeye 6 pharmacist-ku waa 1 qof doctor-isku waxa weeye 2 qof cleaner-isku waa 3 washman-iskuna waa 2 cusbitaalku gaabis buu in muddo ku jiray dib u furkan in la furana waxa gacan weyn ku lahaayo ka qayb qaatay iminkana cusbitaalka gacanta ku haya ururka wadaniga ah ee loo yaqaan Faarax Umar Foundation oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo aana leeyahay ilaahay miisaanka sanadka ha ugu daro isxilqaanka ay isu xilqaameen inay bulshada ay gacan qabtaan oo ay isu taagaan inay bulshadooda kaalinta ay ku leeyihiin qaataan cusbitaalku sidii aynu soo booqanay ama aynu aragnay wuxuu qabaa dhaawacyo u baahan in dib wax looga qabto suuliyadu kale aad bay u dhiban yihiin oo laguma aamini karo qof maskaxiyan aan dhammaystirnayn oo uu isku dhaawici karaa
aqabada iyana ugu weyn ee aan sheegi karo maanta marka laga yimaado qaybta repairka, aqabada ugu weyn ee cusbitaalka haysata waxa weeye daawolaan, maadaama oo dadka xanuunsanaya ee dhimirka ka qoomani ay muddo xanuunka la noolaanayaan, dadka gacanta ku hayaana markay isla daalaan inta badan waa la dayacaa, dadka daawona looma iibin karo, muddo sannadaa looma iibin karo. Sidaa awgeed cusbitaalku daawada uu bixiyo waa bilaash. Dhammaan adeegyada ama daawo bixin ha ahaato ama booqasho ha ahaato ama ha ahaato tala bixin, dhammaan adeegyada cusbitaalku u qabtaa waa bilaash. Sidaa awgeed cusbitaalka caqabadaha ugu waaweyn mid ka mid a waxa weeye daawo la-aan. Markii hore dad muxsiniina iyo organization la shaqeyn jiray oo markii dambeysna ka baxay markii gaab isku yimi meesha ayaa jirijiray oo daawada ka caawin jiray, iminka caqabadaha ugu waaweyn waa daawo la-aan. Sidoo kale shaqaalaha laftoodu ma helaan intensive ama wax ku filan, mushahar ku filan ma helaan, caqabadahaas baa jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa ururka Faaruq Maamar Foundation oo xilligii ay nagu soo biireen dardar fiican bilaabay, daawooyinkan intooda badan iyaga keenay oo dibadda ka keenay, weliba waxa weeye daawooyin qaaliya bay ahaayeen sidaan rasiidhadooda ku arkay. Dhammaantoodna Yurub bay ka wada dalbeen daawadan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iminkana iyaga gacanta ku haya. Cabdiqani Bafe, Star TV, magaalada Burco.